ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan ayaa adoo adkay kadib markii uu sheegay in la qorsheeyay isku daydin oo la doonayay in isaga lagu khaarajiyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Pakistan ayaa sheegay inuu fariilamaha kala duwan ee ammaanka inay sugaan amniga ra'iisul wasaarihii hore xilliyada uu ku sugan yahay si soo baxyada kala duwan iyo shirarka waaweyn ee muhiimka. Xisbiga ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan ayaa abaabulay si soo baxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi ka arrimisa. Tan iyo wixii ka dambeeyay markii uu baarlamaanka dalkaasi xilka ka qaaday Imran Khan iyo xukuumaddiisa, waxaana lagu beddelay ra'iisul wasaaraha Zahbaz Sharif. Gudaha Pakistan iyo meel walba oo dibadda ayaa laygu maleegayaa shirqool khaarajina, ayaa uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan oo kasoo muuqday si soo bax ka dhacay magaalada Faisalabad. Waxaan ayaa fariin muuqaala oo aan duubay, waxaana ku hayaa meel ammaana haddii ay wax igu dhacaan Ilaahay naguma keene. Waxaa la sii baahin doonaa muuqaalka duuban, halkaasi waan ku faahfaahinayo dhammaan dhinacyada ku lugta leh isku dayga la doonayo in laygu khaarajiyo, ayuu raaciyay Imran. Ra'iisul wasaarihii hore Pakistan ayaa ku adkaysanaya in lagu ciqaabay inuu qaato siyaasad dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaana ta Mareykanka, taasi oo ka cadhaysiisay safarkii uu ku tegay dalka Ruushka. Hase ahaatee, Mareykanka ayaa iska fogeeyay eedaha loo jeediyey. Washington ayaa si joogta ah u diiday eedeymaha ka imaanaya ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan, waxaanay ku sheegeen inaanay ahayn eedahaasi kuwa sal iyo raatoona leh. Ra'iisul wasaarihii hore Pakistan Imran Khan ayaa hadda waxaa soo wajahaysa cabsi la xidhiidha in la khaarajinayo. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.